way section ka afraad ee imtixaankeena labada beebarba beebar 1 iyo beebar 2 ga marka la isku daro qaybta afraad mid kasta writing composition baa dibcaha lagu heliyaana waa 20 dibcood hadaba 20 kan dibcood waa meelaha ugu badan ee ardaydu aanay kaba shaqeyn ama aanay waqti badan baa u helin ee waa meelaha sababtu noqotay in ardaydu eeba gaari waayaan qaar kood iyo warqado cad ahayba iska dhiibaan qaybta topic-ka balada waxaan eegaynaa waniga halka ku qoray Many students fail to write composition according to the instruction. Arday badan waxay ku dhacaan ama ay ku guldareystaan mowduuca inay u qoraan sidii lagu yiri u qoraa. Maaha macnaheedu waan qorayoon sidii lagu yiri u qor toobig hadaad u qori weydo. Waxay u badan tahay inaan dhibac ku helin baa u badan tahay. Talabaadina waxa weeyaan you will be marked for all the following marka la saxayo qaabkan baa loo saxaa. Macallinka toobiga saxaa. Waxyaabuhu saxaa waxa ka ku ah keep in mind the word limits. Not less than 200 words. Waad aragtay ma malaynay imtixaan walba qayb toobiga waxa ku qoran ereyada toobiga aad qoraysaa waa inuu gaaro 200 erey ilaa 250 erey. Marka adigu kow laba waxba ha oranay laba page baa lagu baraynayaa cad. Labada page inaan laba page loo baneyo half qortay. Macnaheedu waxa weeyaan word limitki loogu talagalay mi gaarinta. Hadaa xitaa labada page wada gaarsiin kar weydo ku dadaal horta inaad hal page baraysaa. Way halka biju ku dhawaanaya 200 ilaa 250 kan sheegaynaatay way waxa kale la saxana waxa weeyeen mowduucaagu waa inuu yeeshaa introduction hor dhac waa inuu yeeshade sidoo kale waa inuu yeeshaa body conclusion introduction ku hadaba waa maxay introduction ku wax kale ma hay waxa weeyeen ciwaankaaga waa inuu qeexdaa ciwaankaaga aad qeexaysa imka hadaan ciwaankaaga dhigo the importance of peace nabada qeex marka hore marka waxaad sameynaysaa ciwaanka toobigaaga aad dooratay marka labada mowduuc aad aragtaan mid laynooma qoriyo laba laynoo qoriyo labada la idin qoray waxaad sameysaan mid dooro sababtaas ku dooranaysan way isla garanay ka adiga ku fududay miim ma inaan tan kay qortay in aad ugu qortay miim ma laakiin waxa miim ma keeban anigu aqoon badan u leeyahay keeban wax badan ka sheegi kara marka aad mowduuc aad doorato introduction waxaad ka dhiganaysaa salaan kama dhigaysid oo wax weyn kuma amiraysid ama buuxinaysid mowduucaaga si toos ah u bilow waliba ku bilow qeexitaanka aad qeexaysaa ciwaanka dooratay halkaan isla garan soomaa imka hadda tiraa social media dooratay marka hore social media definition kare waxa tiraa social media waa qalab casri ah oo fududeeyay sida ay dunidu wada soconaysaa ama wax dadu like that saaso kala do definition kareysa bodyguna waa maxay bodygu wax kala ma ahe wax weyn list idea wixii fikrad tahnayd meesha ee mowduucaaga ku hoos qornayd waa inaad midnimadu qortaa kaasaa bari la yiraahdaa waana inta ugu badan ee mowduucaaga aad xogta dhan ku qoriso conclusion kuna waa maxay marka aad soo gabagabeynayso waa inaad mowduucaaga bilowgiisii ilaa intiisii dhexe isku soo wada xidho ama wax yaroo kooban oo xasuusinaya qofka inuu mowduucu dhamaaday iyo wixii laga hadlay waa inaad sheegtaa way waxay noogu xigo oo kale toobiga marka la saxayo waxa muhiim ah de waa inuu noqdaa easy of reading legible baan oran jiray legible waa maxayna si fudud u qor sida macallinka akhrinaya oo si fudud u akhriyada weliba qoraalkaad isticmaalaysaan writing-kaagu waa inuu mid waadaxo muuqdo oo kala baxsan oo noqoto qodobka saddexaad ee grammar-ka marka topic-ga marka qorisaan iska ilaalinaysaan number 1 spelling-ka spelling-ku wax kara ma aha ereyada qaabkaad u qoriso page yar oo lagu hubsado ref page la raaba jira page 1 page 2 toban ka maade galeysaan ba page 2-ga waa page cad waxa ku dul qoran it will not be marked lama saxayo waxa loogu talagalay ardayga wax ka qalqaldan inuu ku hagaajisto sidoo kale grammar mistakes-ka dewa leegaya ardaygu toobigan uu qoray mowduuca meeshan ku qoray grammar ahaan wax qaab sax ah u qoran miyuu yahay sidoo kale waxa leegaya ereyada isticmaashay ardayda qaar baa hal erey ku soo celcelinaya tusaalano kale imka waxa tiri the importance of peace mar labaadka important tahay isticmaalna necessary isticmaal ama erey kale la macna waxa laga yaabaa hal erey inaad sentence kasta ku dhex darto taasina inaan dhicin baa muhiim ah way waxay noogu xigto oo kale qodobkan aad kiidin ku xujinay xoyaan don't forget to write ha ilaabin a list idea war fikradaha mowduucaaga ku hoos qoran waa ku ugu muhiimsan ee mowduucaaga laga eegayay inaanayna ha ilaabin afarta fikradooda lagu ka hadal afartaba waa in mowduucaaga laga dhaxarka hadda afarta mid ka tagto dhibcihii qaar baa ka tagtay weeye macnaheedu markaad sheegaranaysay dhid garanaysaad akhrinaysaan waxay isweydiisaa fikradii mowduucan loo baahnaa in lagu qoro ma kuwada qoray sabab baa iga dhiman haddii kuwada qoreyn soke haddii ka dhimayna ku darsatay waa yahay waana 20 marks hadaba 20 dhibcood qaabkee baa loo saxaa compositionka macallinka saxaya 20 dhibcood qaabkaas uu saxaa
contentiga waxa lagu bixiyay 8 marks contentigu wax kala ma aha shaqada ugu horeysa macallinku qabanayo waxa weeyaan ardayga mowduuci ma doortay ha fikradii la yiri ka hadal ma ka wada hadlay waa shaqada ugu horeysa macallinka saxaya uu qabanayo wuxuu ka dhixeyay fikradii loo baahnaa ee lagu xus hadaan imeesha ku jirin 8 marks ka meelis waxa inoogu xiga letter kale accuracyna waa 6 marks F baa ugu dambeeyso fluency yadu waa 6 marks 20 dhibcood oo toob guusaas ay u qaybsay baladaba saddexdan in mid iskii dul istaageyna ka koobaad aan soo qaato ka koobaad waxa weeyaan content contentiga maxaa la doonayaa students should focus on ardaydu waa inay diirada ku saaraan the given area and situation meelaha loo calaamadiyo xaaladda la doonayo in laga hadlo ardaydu waa inay xoog saaraan anigu wixii aan kuri ka hadal hadaan aad ka hadlo wax kale iska sameysato de macnaheedu wax weeyaan dhibcaha igu malid bay ka dhiganta marka inaan walba ku dadaasho waxaan lagu yiri ka hadal waxaan haynaa inaan ka hadlo waliba waa inaad area-da iyo list idea lagu qoray taxan waa inaanad midnaba ka tagin bay noqonaysa way ka warama hadaba halka eega note keen halka ku qoray an irrelevant topic hadaad qorto ka waran mowduuc aan xiriir balaheyn mowduuc aan oo wanaagsan oo wada sax dhibcaha heshiis ka day waqtigu baad iska lumisay waxa ku dhaama inaad qorto mid qalqalada oo kii lagu diray ee halka irrelevant marka la xoyaan ardayda qaar baa aaminsan malaha caadi looma eegayo mowduuc isagu iska xifdisay ama kala u garanayo iska qornaya taa waxay noo dhaantay inagoo mid yaro inagu isku keenkeenayo intan meesha kugu taala inaad qorto way zero laguma siinay dadaysa saddexdo laakiin haddii aad mid iska sameysato kale oo aan khuseynin ba wixii la ino diray dhibcaha adaa iska ciyaarabay noqonaysa waayahay maxaa ku xiga accuracyguna wax kala maaha accuracyga waxaad eegaysaa number 1 waxa laga eegaya macallinka saxayay ee grammar-kii ereyada waa qaybta dalawa 6 marks waxa la eegaya ardaygani grammar ahaan waxaan u qoray sax ma yihiin ereyadu inuu isticmaalay erey fiican ma yihiin correct sentence sentence-yada uu qoray qaab sax ma u qoreen correct sentence marka la leeyahay waa inay subject iyo predicate yeeshaan sentence ka bilaabaysa subject ku bilow full stop dhiga duu dhamaado haddii mid su'aal tahay calaamad su'aal